hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa gargaar bini aadamnimo waxay u daabushay deegaanada dhaca gobollada Bay iyo Bakool. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa hoggaaminaya gargaarkaasi oo loogu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo, kuwa ku go'doonsan magaalooyinka qaar ee gobollada Bay iyo Bakool. Diyaaraddii siday shixnada gargaaraha ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mar warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka ayuu sheegay in hay'addu ay ka go'an tahay xoojinta dadaalada loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan maanta ku jeedinaa magaalada Baydhabo, xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan wadnaa diyaaraddii labaad oo gargaara oo tegayso magaalada Baydhabo. Hay'addu intay jirtay ilaa iyo 19-kii bisha oo laga joogo 14 maalin, waxaan ka shaqaynay inaan gaarsiino magaalada Burbuweyne gargaar iyo magaalada Guuleburte. Gargaarkii labaad oo qaadayna waxaan u dirnay meesha la yidhaahdo Xudur iyo Baydhabo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan waxa la dhiibaayo ama waxa la gaarsiinaayo waa wax aad u yar dadka dhibaatadu haysato, laakiin annagu waxaan isu dayaynaa inaan mobilaysgareyno dadkeena Soomaaliyeed oo aan u sheegno inay iyagu isku tashadaan oo iyagu iskaalmeeyaan. Waxaan la kulannaa culimmada Soomaaliyeed, waxaan la kulannaa ganacsatada, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaartan laga soo qaado. Dadkeena waxaan ka rabnaa inay qaab doonaan, inay Ilaah baryaan in Ilaah loo laabto meesha looga laaban lahaa. Annagu adduunyada adduunye wax kama rabnaa, Allah wax ka rabnaa. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay taasu karsoonaadaan. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalayaasha ah ee dalka yimiday in ay hay-adda la wadaagaan shaqooyinka ay qabanayaan. Annaga ma rabno in dalku oo hay-aduhu ay overlaabin ama meel aan u baahnayn ama isku saar sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan u kala waxayno, waa loo fudaynayaa shaqadooda, laakiin waxaan rabnaa inay arrintaasi ay noqoto wada shaqayn. Waana soo faana wada shaqayntaas waa jirtaa. Dalka dhibaataa ka jirto waxaa nagala soo wacayaa gobolka Togdheer, gobolka Maroojeex oo Soomaaliland ka tirsan. Annagu dalka ilaa inaan gaarsiina rabnaa inti karaankayna ah. Abaartu waxay saameysay from gas to gas. Waxaan rabnaa in la shaqeeyo, waxaan rabnaa in dadka Soomaali is aaminaan oo howlaha yaallo baaxadda leh laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in NGO-yada dadka isbabaryaa aanay la joojiyo oo dowladda Soomaaliya hay-adda aanay xil saaratay wax allaala wixii isku dabarida inay hay-addan ay la soo wadaagaan cid allaala ciddii wax caawinayso. More than welcome. Culimmadayna waa la fadhiisanay, shaqo xooganay wadaan, aad iyo aaday u dadaaleen, ganacsata waa la fadhiisanay. Waxaa la rabaa Soomaaliya inaan annaga isku tashano dalka dunyadii oo dhan iyadaa jibkeeda heystaa, iyadaa waxaysan. Marka annaga waxaan rabaa dhaqankii waxaa laga yaabaa inaan yeelanay sidii hay-adaha iyo waxaa naga duxeen. Midda kaleeto dadka Soomaali waxaa laga rabaa in Ilaah loo laabto oo Ilaahay loo laabto oo aan mar aana la dhihinin beel caalan iyo waxaase la yidhaahdo Ilaahay uu la yidhaahdo Ilaaha wax kaafiyo isagaana waxaynayo. Waxaan rabnaa in fadhi kudurinyada dad aan shaqaynayn dalka waxaa rabaa in la shaqeeyo. Annagu qorsheyna wuxuu yahay qorshe fogna waa leenahay oo ah inaan kalluumaysatada xoojino, inaan beeraleyda xoojino, in caymaha aan si gooriya looga baro dad uun wada mataqaanaa xow afmiisaa ragaalnimaa inaan iska dayno dalkan laga shaqeeyo howl la qabto. Abaarta Ilaaha naga saaraya, laakiin gacantayna waxaa naga saarin cid naga saaraysa ma jirto. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa safaro ku tegi doonaa deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee ku kala yaala gobollada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.